kulanti waxaan wanaagsan tahay wadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga Somali News magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale qodobreedkan idin hayna waxa ku dooroon madaxweynihii hore ee dawladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa maanta booqasho ugu tagay qaar ka mid ah bukaanadii waxyeelada ka soo gaartay qaryo xishalay Muqdisho ka dhacay qaar ka mid ah musharixiinta u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in aan laga fiirsan isla markaana lagu degdegay waqtiga uu shaaca ka qaaday guddiga qabanqaabada doorashada Soomaaliya ee ku aadan bisha soo socota wakiilka ama gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaal ah oo ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Higloka ee Soomaaliland dibrax aad u ballaarna waxa uu ku yimid dib u soo celintii qaxootiga Soomaaliyeed ee ka iman lahaa waddankaas Yemen bangiga Soomaaliland ayaa waxa markaas uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray shirkadda Telecom intaas waxa qodobada ugu door karoon wararkaan idin hayna daawadayaal haatan u diyaar garoobay faahfaahinta warkaas oo dhameystiran.